kulanti waan daa wadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diirada shabeelle waxaan hay abd al-asari guuleed qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxa kamida dawladda soomaaliya oo sheegtay in aynaysan dib uga laaban doonin dacwada dawladda kenya ee sheegtay in dib loo dhigo sidoo kale barnaamijku waxa idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah aqoonyahanka soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlay sidoo kale barnaamijku waxa idinkugu soo gudbin doonaa waa sidee aragtida shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada muqdisho qaar ka mid ah shacabka muqdisho ayaan mikrofoonka dhex qaadnay islamarkaana aan wax ka weydiinay arrintaasi la xiriirta murunka badda soomaaliya iyo kenya xilligan ka dhex aloosan sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa shirkii maamul samaynta galmudug oo maanta la filayo inuu ka furmo dhuusamareeb oo dib u dhacay haddaba goormee ayaa lagu wadaa in shirkaasi dib loo furo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaybaha dambe barnaamijkeenna sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warbixinada ugu dambeeyey ee kasoo kordhaya magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre oo kulamo kala duwan la leh qaar ka mid a waxgaradka iyo beelaha halka ku dhaqan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qodobada wixii kale kusoo kordho barnaamijka diirada shabeelle haddii uu ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v u diyaar garooba waagaag een daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeenna wasaaradda waxbarashada soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay ardaydii kaalmihii hore ka galay imtixaankii dhowaan wasaaraddu ay ka qaaday ardada dhammaysatay dugsiga sare wasaaradda waxbarashada soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay magacyada ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii dowladda ee dugsiga sare oo ay u ballanqaaday inay deeq waxbarasho oo heer jaamacadeed ah oo dibadda ay xilligan ay geyn doonto wasiirka waxbarashada xukuumadda soomaaliya mudane cabdulaahi goodax barre oo kulankii maanta ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday ka sheekeynta qaabka wasaaradda waxbarashada ee ugu qorsheysay in ardaydaasi ay ugu qoondeysay inay deeq waxbarasho u siiso isagoona sheegay in loo baahan yahay in dugsiga idaas ardayda dhammaysay xilligan manhajka soomaaliga laga dhigo dugsiga hoose hadda waxaa nala daawataan khudbad dhinacyo badan taabanayso oo wasiirka waxbarashada xukuumadda soomaaliya uu halka uu ka jeediyey marka waa bogaadinayaa inta kale iyagana ku habboon inay xog aruuriyaan xogtu noocay doontaa noqoto iyagana waa ku dhiirigelinayaa inay xogta aruuriyaan xogtu waa runtii awood weye awood maskaxeed weye wax kasta oo indhaha u qabtaanle haddaa gadaal u raacdid xoogay ku fadhidaa kursigaasaan ku fadhino in lagu fadhiisto inay baahi jirto xogteeda nooc bay ku timid markaasaa maskaxdu shaqaysay oy kursi keentay biyahaas dhulka hoostiis ku jiro ee aan laga maarmin xog la ururiyey ayaa waxay suuro gelisay in biyahaas dhulka aan kala soo baxno si aan nolosheenna ay uga wanaagsanaato markay biyo la-aan tahay marka xogtu saasay muhiim u tahay annaga wasaaradda waxbarashada xogtu waa asaasi sanadkan waxaan dhihi karaa waa sanadkii ugu wanaagsanaa taariikhda dhow ee wasaaradda marka laga fiiriyo dhinaca xog ururinta waxaa hadda gebagaba joogo system aada u ballaaran oo suuro geli doono macluumaadka inta ugu badan inay ku urursanaadaan wasaaraddu waxay ku taabaqaaday inay hesho arday kastana ay siiso number markuu fasalka koowaad ee dugsiga hoose uu ardaygu galo wuxuu yeelan doonaa number la socon doono ilaa uu ka baxo dugsiga sare fasalka 12aad meeshaa ardaga maalintuu soo galay systemka waxbarasho ilaa uu ka dhammeeyo dugsiga sare
بروفايل كيس ماشي سكور جرا سان وربوح وهذي دابا عندي سوحي هاد سيدو سكول كور رقم الجري نظافة جزئي هاد يعني وربحين جوك تاع وصند والبد دابا صعدت وصند كذا وقرت حتى ودوكسي كان كتر ودوكسي كان عاد ويلا قوريس معلنك لفت الكيس حكتي سوائنا غرسانتا ودن كان هذا وحالي رادا صدن إيو لحكم وعردي أي معلنك وكبر أنت أسكرت لدى غالنطو شبابك أمنك ودن كسكتو حكبر معلمينت أغيظ تاسو هي حتى أنا حكتي دماء غرسانا هدي إيه بإدمو لقد بلا بش الله يطمنات مركو نوتا بقى هذا سيستم كاسي عن رسانه وحد أقعد دون تان معلم والبا وحد أكسوهيني تاريخ ديسو ماشي كتب وحد برشي ديسو محايا هاد ما غاك فصل وصور ديگه ما غاسن وحد ديگاي ما عدد ودي قاي سيدوكو أها كرمير رد التقي معلم كاس قيمي معيكو قيمي هاد وقتك كذا دوان درجة دي سماء قمر وضل عاي شعر محقوق بالله محقوق لما عادي تو عادة تاقية دم بيه مقالي لحريرو وحبر الشضو سيدو قول الرغم هاي عرضي ده وحاسو انفرميشن دي الى ارادو ديسمبر وحكدن بيه ورسانان هاي صوتو حوي معلن كا مركا تقانيد اياد وحا هبتا منهجكي لميدي حلقاها انو قد باي وحكا لو جيري دونا اياد انا تابقا دي دونا ديسمبر هدي ايب ادمو دار بيسكي كورميرياش كورميرياش هدا هلقازي هلقازي اسكتاقان وحي رواني سمايان مقابيس لكن سيستم محاجر دونا كورميرو إنو كشقة إيت هاي حقنا أرغب الناس مع الكورمير كلية ما أهم علمك لنكلم لكورمير وعلى كورمير ما ملك الدكسيدة وعلى كورمير أردغا سيدة و قبانا هاي أقونت وعلى كورمير هاي فاسيلة سكولك اللي في تكيس سقلاها فصلها درشدها هو مليه افتين مليه وحصلها وحد السوق قبل قبوري وحن غيرنا سكول مابين سكول كستو أو دل كان كويالو هوش يسوى سوق قبل قبيني وحن نقانا برتو وأدونك غيالو كوردينات سكيد وحن نقانا قفكا مملكة وحن نقانا قفكا سكون تكتيكيس يوحى وياي وحن نقانا سكول كاس ميغا أرضايا ديغتو ميغي كليين قبلها ميغا رغا وحن نقانا سكول كما غفصل وليه هاي ما قد رشد وليه درشد هو مهم ما قد مسخول وليه هاي إيه مسور كيس وحاسورا وحق الروسا وحق توزارة كوخر شايسو باهنت وحبر الشر بالله وقيد الحمد لله تاسنا ويصار لماتي حقت ومهم هذه مهم انت هاي محيي لي تيادة وحبر الشبع وهذا أي تعي ماشى وزارة قليس وين شقد يدو كوا جهي هاي لكن تيادة لا هاي وتيادة معلنك تيادة منهجك وإلى هذا إنه صور قشي إن إلى فصل كسددات ومديسي هاي بوغاك تلغى برا الهاينا إدابعين أو سنة كان وحلغو برانا هاي وأنا قد دقني سكولات كورتن إن أي واحد على استعمالها وحنجعلها إن فرصة دان لفت كده دوغا فايدة يستو وعن وباقو دوكسية دا بواقت واديار دوكسية دا كسو هر جيست اسم موقتو وغهر يما هذا منهج كتلقن كيسا سكولات هذا البابل ودا حيرينا ما استاهلان إن أي بحضة وحبرشة دا كسيمي دا حالان مر هدي جو أنسدين إن وحي الصومالي يكون شيء
وعرورته إن مستقبل كود الله إجمي إن لغبره قف كي كسه هرجستي ماشو ضانع كشيد على القاتو وحوى ما استاهل إنه أرضي ده الصومالية ماشو للجو عمير مركا أنت عرتي وفصل كسنة غلط إلى فصل كلاوي طبعاً عدنا هدي أبي إدمو سنة كأنتو سنة معانن وحيد ديار أنه قانا سائل لباب لشكر بوارتاس واقعك إن داود يال ولي واحد دواني سن برامشك ديرد دشبه اللي قيبي سيوري دولد دا سماليا هيا وحا اسي كل لغة جوابتي هذا الدوان كسو يري دولد دا كيا كاو ها ان ديبلو ديغا مران كابد دا اودي حيا سماليا كيا دول سماليا يا كا قيب غشي كولان قديغا امنيغا يا نباد دا اي افريكا لغة هلا يا احرمها دعود دا كيا يا سماليا كدي مركي اي دولد دا كيا اي هرغيسي غلها وزير الدولها وسارة داريمها ديبادة حكومة دا صماليا عبدالقادر أحمد قيري أو كولانكا قطبات كجيدية أيا قولها وحاو وشيغي إن دعوات دا كيه صماليا إن مدو سنة شان سنة أه إي هر تالي محكمة دا حليقانا قولها اللهور كينا أي تحي وحلغو مشغولين أيا دود دا محكمة دا حليقان هر تالا وزير الدولها أيا ورئيسي سينا أيا ورباهين تا أفكا دود دا كوها دا شا أيا وحاو وشيغي إن مرنبا أي سندولد صوماليا أي كلا بندو إن دعوة دبادة أي هرطة على محكمة دا عالمي جي أسي جي هاد دبا أقويا إنكا صوماليات أي قاركود أي وحا أي كهالين إن حليغان لو باهن يهي إن دولد دا كينيا أي دونيسو إن أي لبدلو قدوميها محكمة دا أي سي جي أي تايمد ممرسيا qarkamida qoyaanka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegay in dooda Kenya ay ah in la bedelo gudoomiyaha ICJ da oo ka soo jeedan in Soomaaliya ah isla markaana marsiye ku doonaysa Kenya in dib loo dhigo dhageysiga maxkamada oo la filayo in 9ka bishan ay ka furanto Ali Waare oo ah qabiir qaynuunka caalamiga ah bartay isla markaana hadda ku nool dalkaasi Netherlands oo qadka telefoonka oo kula xiriirayna Maxamed Cabdi ayaa ugu horeen waxa uu weydiiyay sababta dawladda Kenya xilligan ugu marsiinaysa in ninkaasi la beddelo madaxweynaha maxkamadda caalamiga ICJ iyo waliba saameynta ay ku yeelan karto dacwada waxa uu na yiri Cali Waare Walaal Maxamed aad baad u mahadsan tahay haddii dawladda Kenya saligeedu yahay professor Cabdi Qawi oo kamid ah 15ka garsoore aan gudoomiyaha maxkamadda madama uu yahay nin Soomaali ah taawadan anaga iyo Soomaali ee naga dhaxeeyso kama qayb qaadan karo fadhiga ee laga saaro hadii dadkan taas ay tahay walaal taqsimid sharci qaynuun ku fadhiisan ma sababta maxkamadda markii la aasaasay 1964kii sharciyada lagu aasaasay sharciga kale statute-ka ee maxkamaddu ay ku shaqeysaba si cad ayay ugu qeexan tahay arintaas in haddii shaqitaanka garan sore in oo in kamid ah oo haysto dalashada ummada labada wadan oo dacwadu ay ka dhaxayso soo gudbiyay hadii uu haysto waxa laga yeelaya sharcigu arintaas waxa uu ka sheegay in qolada kale ama wadanka kale loo ogol yahay inay iyaguna sore atfo ah ay ku shaqeyn karaan soo gudbo 16 sababtoo ah garsoorayaasha sidoodaba waxaa laga sugayaa inay u shaqeeyaan si madax banaani ah marka dawladda kale waxaa la siiyay fursad ay garsoore ku soo saar kartay ugu noqoto 16 in marka jinsiyadda ama dhalashadii uu haystay garsooraha 15ka hore ku jiray waxba u dhimi mayso garsooranimadiisa maadaama fursad si wadanka kale hadii labada wadan oo dacwad ka dhaxeysa aysan 15ka garsoore aysan ku lahayn dad aysan ku jirin dad dalashadu haystaan iyagoo u dhashay labada wadanba waxaa loo ogol yahay inay laba garsoore oo adhoog ay ku soo darsan karaan tiradu waxay noqonaysaa 12 marka arrintaas si cad ayuu sharcigaas uga hadlay marka doodaas mid sharci ku fadhiisa ma aha Kenya fursad ayaa sharcigu siiyay inay garsoore adhoog ku soo darsan karto marka waxa leedahay dooda Kenya waa mid hadda aan soconayn in doodaas in mid sharci ku fadhiisa ma aha sababtoo ah
in qaynuunkii ama sharcigii maxkamadda lagu aasaasay iyo midkay ku shaqaysaba si cad ayay ugu qoran tahay arrintaas inaysan ahayn mid sharci ku fadhisa oo jinsiyadda abdiqawi aysan ama garsoorayaashu aysan wax u dhimayn waddankiisii ayaa dacwad u soo gudbiyey maadaama fursad la siiyey waddanka kale oo la ogol yahay in ayaguba ay kusoo darsadaan garsoore. Cali, dhinaca kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay shalay go-aan diidma ay ka soo saartay dalab kaga yimid dhinaca dowladda Kenya oo ahaa in kiiska dacwadda dib loo dhigo. Arrintaasi kajaad ahaan sidee u arkaan? Walaal, dowladda Kenya sida aan la wada socono iyadoo ka faa'iidaysanaysa dhibaatadii waddanka Soomaaliya soo gaartay 30 sano iyo burburkii ayaa waxa ay isku dayaysay sanadihii u dambeeyey oo dhan inay badda Soomaaliya ay si tartiiba ku xaddo, waana arrinta hadda dacwadeedu ay socoto. Dowladda Soomaaliya markii ay dacwada u gudbisay maxkamadda caalamiga ah, dowladda Kenya waxay bilowday pressure dhinacyo badan saameynaya, haddii uu noqon lahaa mid siyaasadeed, haddii uu noqon lahaa mid dhaqaale iyo mid amni, iyo weliba iyadoo mararka qaarkood adeegsanaysa ururada kale, urur goboleedyada sida IGAD, ururka Afrika ay ku midaysan tahay, kuwa kaloo dhaqaale iyo adduunyada, iyadoo adeegsanaysa in Soomaaliya la saaro pressure si ay u suurto gashin dacwadaas laga soo celiyo badda oo qaabka lagu xaliyo. Dowladda Soomaaliya arrintaas mowqif cad ayay ka qaadatay, arrintaasna aada ayaan usoo dhaweyneynaa haddii aanahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Olaba, in dowladda hogaamiye hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Prime Minister Xasan Cali Qeyre, wasiiradiisa iyo dowladdiisoo dhan ay mowqif cad arrinta ay ka qaateen oo ay ku adkeyteen in dacwada ay joogto maxkamadda halkaane go-aan looga gaaro waa arrin aan aad usoo dhaweyneyno oo aan ku faraxsanahay. Haddii ay dowladda Kenya ay ku adkaysato, maalmahan waxaan maqlayay in u dambeysay in dowladda Kenya laftigeedu ay doonayso inaysan tegin, haddii ay tegi waayso dowladda Kenya, taasi waxay faa'iido u tahay dowladda Soomaaliya, sababtoo ah waxaan dowladda Soomaaliya codsan kartaa in maxkamaddu ay samayso markaas go-aan faa'iido u leh dowladda Soomaaliya. Waa gartay Cali, marka ugu dambeyn go-aankan ama dalabkan Kenya ka soo yeeray ah dacwadda in dib loo dhigo, maxay ku keentaas leedahay? Maxay tahay cabsida hadda Kenya soo food saartay? Wallaahi arrintaas runtii caqliga caafimaadka qaba iyo dadka arrintan aadka ula socda intaba waxay isdhihi karaan in dowladda Kenya ay runtii cabsi badan ay qabto oo ay ka muujinayso inay meesha tagto ama ay dacwadii joojiso ama la soo celiyo, ay la ku leedahay runtii iyadoo ay u muuqato in laga yaabo inay ku guul daraysanayso dacwadaas runtii oo jaaniskeeda uu meeshaas uu yahay mid aan fursad siinayn. Marka in cabsidaas iyo tuunkaas ay qabto inayna ku guulaysanayn oo ay halkaa ku guul daraysanayso ayay waxa isku dayaysaa inay dhaqdhaqaaq kasta ay samayso, laga yaabo xataa inay yacni maaragtay dadkeeda ay ku qancinayso oo ay samaynayso waxyaaba ay dadkeeda ku qancinayso ay leedahay oo kale. For example, waxaan isku dayna inaan soo celino, waxaan isku dayna inaan dib u dhigno, waana la ka diiday. Marka runtii waxa muuqata in fursadeedu aada iyo aada ay u yartahay runtii, oo halkaasi guuldarro ay kaga muuqato inay kasoo wajahayso dacwada. Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cali Waare oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Holland oo taleefanka igu waramayay isagoo jooga Amsterdam. Bagaaga ee daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa arrimihii badda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya murankeeda. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay, isla markaana waxaan weydiinay aragtidooda ku aadan sidee u arkaan arrinkaasi. Waa mahadsanta walaalo. Ugu horreyn waan soo dhaweynayaa TV-ga Shabeelle. Magacayga waa Abshir Xasan Xuseen oo hadda ku nool magaalada Muqdisho. Waan soo dhaweynayaa, waayo waxaan u soo dhaweynayaa waxay tahay qof ogol ma laha in waxiisa ama dhulkiisa ama wixiisa lagu qabsado, sababtoo ah marka dhul anaga aan leenahay markay Kenya soo damaacisane waa dareemi karaysaa qadiyad intaa la eg ee dadka kusoo gudboonaanaysa ama qofka uu noqon karayo. Midda kale, dowladdeena in ay diraahdo ma ogolin in dib loo dhigo, anigo kusoo dhaweynaya waana ku taageersanaa, waayo Kenya waa waxay ugu talagashay in kiiska dib ay u dhigto muddo koror siinsa ay u sameyso, waayo haddii waxeeda sax ay tahay, xaqiiqna ay tahay, waxaan aaminsanahay inaan dib u dhigi lahayn waxa maxkamadda kusoo baxan ay ku qancin lahayd. Soomaaliya waxay leedahay ibaddeeda iyo dhulkeeda iyo hawadeeda iyo waddanka Soomaaliyeed oo dhan jecel. Anigu waxaan qabaa inaan
بداس وحتن زلادة إن سومالي كسمين وحنا كل رعسنا دول ذا إن وحتن زلادة كسمين كنا سمين دونن شعبك سومالي أنت جع سومالي وكل رعسنا تاي أنا وكل رعسنا وكوئي ذي ما نقب وحتن زل إن بدو سومالي كسمين قوان كدول ذا قارتي أو كقارتي محو هاي تبع كبد أي شيء سي أذبان وكل رعسنا هاي كل رف رعسنا هاي شعب وينها هي أضياش هي شعب كنا أذب أتاجر هيان وأنا وحي قف قصته وحجران هيا oo Soomaaliya oo muwaadinimo iyo Soomaalinimo ku jirto isuu fakari laha ayadaana political iyo wadan ahaanba ugu fakartay maanta in la yiraahdo maxaa laga qaba muxuu ahaay tobada Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya maxaa laga yeela nin baa yiri baa malakumowdo muxuu ahaay jiraa ii ka keentay iyo inaad dhinto marka siyaasiinteena iyo waxgaradkeena iyo dadkii awl madaxda noo ahaa meesheena dhigeen baa maanta koos gareysay inay maaragtay la yiraahdo badeena maxaad ka tiraahdeen ayaa koos gareysay haddii markii hore difaaca sida hadda loogu jiro usoo ahaan lahaa ama madaxdii ka horeysay kuwaan u fakari lahaayeen sida hadda loo fakarahayo waxaan u malaynayaa maanta tan inaysan jirteen ee ka yara nima soo weerarteen haddana gobollo ka mid ah gobollada oo muxuu ahaato Soomaaliya ayay haysataa oo weli ay ku tahay maaragtay ku difaactamaysaa oo dad kale oo Soomaaliyeed baa weli difaacaya oo ka raali ah oo muxuu ahaato ugu ordahay inay helaan dana ayaka khaas ahaan u ah oo shacabka iyo ummada iyo mustaqbalka iyo magacooda aan waxba ka metelaynin marka dawladda waa ku taageersanahay waana uga hambalyeynaynaa waxaan leenahay dawladda jirta Allah ka dhigo shacabka iyo ummadana taageeray kale waan ku taageersanahay go'aankaas dawladdu qaadatay markaan u soo noqday su'aashayda waa go'aan aan ku taageerayno Soomaalo dhan hadaanu nahay midda kale magacaygu waa nabadoon bedel laangare Soomaalo dhan waxaan ugu baaqayaa inay sara kacaan oo dalkooda iyo diintooda difaacaan markaan dib ugu noqdo arrinta Soomaaliya aad ha u dhageysteen Soomaalida hareerahayga fadhida iyo kuwa ay maqlaya in siyaad markuu xukumi jiray saatan ma ahayne sanku neeflaho idil ayaad ugu sarreysteene Soomaalinimadii baa la nacay saafiga ahayde sokooyihii baa isdilo isma salaamaane sumcaddeenni innagaa dilo sayray nabadii sawaaxilku inuu qaataa sax iyo maag weeye su'aashaada igada qalbigu way saawiyayay horta taasaan leeyahay maadaama dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay go'aan adag oo ah in badda dacwadeeda ay waqtigii ahayd ay fusho aad baan ugu raacsannahay iyo aniga intii ila ra'yi haddaan ku cabiray ra'yigayga sababtoo ah wax la sugaa wax ma aha qaraarka waa la gaaray dacwadda waa la gudbiyey waxa laga war sugayaana ama dhaga la sugayaana waa maxkamaddii dacwada la geeyey inay sida tahay ay u dhacdo oona dib loo dhigin aad baan ugu raacsannahay inkastoo markii horeba ay ahayd dacwadda in aan markii horeba aan la furin badan ingiriiskii italyaanigu waa kilomitirka ay ku sheegeen oo midna oo mayl ku sheegay midna kilomitir uu ku sheegay haddana markii la isku barbar dhigay waxay noqdeen kilomitir isla eg markii kilomitirka iyo mayl la isku garaacay kilomitir iska eg dood in la geliyo markii horeba ma ahayn maadaama dood la geliyey oo dad dana gaara wataa ay dooda geliyeen in la qaado waqtigeeda aysan dib uga dhicin waa mid loo baahan yahay ay go'aankeeda go'aan adag oo noqdaa ay ku gaarto sababtoo ah haddii dib loo dhigo waxaa laga yaabaa in dulduleelo kale iyo warar kale ay soo baxaan iyo meel kale oo laga soo geli karo wareeg kale laga soo geli karo inay soo bixi karaan laakiin waqtigeeda waa inay dhacdaa waa ra'yiga aan qabo iyo in badan oo Soomaaliya ay la qabaan waagaaga in daawadayaal intaa ayaan jecelnaa ku soo gabagabeeyo barnaamijka diiradda shabeelle xilligan oo kale ayaad ka daawataa haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook YouTube ka Shabeelle TV waana kuma sintiin daawashada barnaamijkeena Thank you.